Kenya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ka qayb qaadashada xasilinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Ganacsiga Caalamiga ah Aamina Maxamed ayaa ka dhawaajisay in Kenya ay ka go'an tahay in xasilooni lagu soo dabaalo dalka dariska la ah Soomaaliya oo ka soo kabanaya burbur uu in muddo ah ku jiray. Hadalkan ayaa jeedisay xilli ay ka qayb galeysay shirka magaalada New York ee dalka Mareykanka uga socda jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa. Hadalkan oo ay jeedisay xilli ay ka qayb galeysay shirka magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeelanayo golaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ayay dhanka kale wadamada horumaray ka codsatay inay Kenya ka garab siiyaan taageerada Soomaaliya. Aamina Maxamed ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay daris saaxiib dhow oo uu iskaashi dhinacyo badan taabanayo kala dhexeeyo. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la kordhiyo taageerada la siiyo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in looga baahan yahay beesha caalamka kordhinta taageerada la siiyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xogeyaha guud oo khudbad ka jeedinaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay in howlgalka AMISOM uu yahay mid lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda ku howlan si looga maarmo ku tiirsanaanshaha ciidamo shisheeye dhismaha ciidamo qaran oo xoog leh, waxaana jira qorsho dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay isku afgarteen oo ah in dhismaha 18,000 oo ciidamo military ah la sameeyo iyo 23,000 oo ciidamo boolis Soomaaliyeed ah, kuwa oo la filayo inay kala wareegaan amniga dalka ciidamada AMISOM. Hogaamiyaha urweynaha mucaaradka NASA Raila Odinga ayaa bayaan uu soo saaray kormeerayaashii dusha kala socday doorashadii guud ee sanadkan u sheegay inay leeyihiin fursad labaad oo ay si habboon uga bixi karaan kaalintooda. Mr. Odinga ayaa arrinka ku micneeyay in kormeerayaasha ay horey u sheegeen in doorashadii guud ee waddanka ka dhacday 8-dii bishii hore Agoos loo maareeyay si cadaalad ah, inkastoo maxkamadda ay caddaysay in codaynta aysan u qabsoomin si cadaalad ah. Madaxa mucaaradka NASA ayaa bayaankan soo saaray kadib markii uu shalay la kulmay mas-uuliyiinta laba ka mid ah hay'adihii dabagalka ku sameeyay geeddi-socodkii doorashadii guud. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay amar madaxweyne oo xukuumadda Washington u ogolaanaya inay cunaqabateyn dheeraada ku soo rogto Kuuriyada Waqooyi maadaama aysan weli soo afjarin tijaabintii adeegsiga gantaalada. Tallaabadan ayaa timi laba maalmood uun kadib markii madaxweyne Donald Trump uu khudbad ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobay. Waxa uu xilligaa Mr. Donald Trump dignin u jeediyey dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo uu sheegay in haddii dalkiisu uu sii wado daandaansiga gebi ahaanba la burburinayo.